أصحاب قبل خطوغرير محمد ديري حيدو مر لبعد كعلي باقي سكو أدن قربت كأبارها يبي يلا أنك شرته دعامة ما بدن أوك ترزن قبل خطوغرير وحوق باقي هيدها عالم بيجا كوا محل جا جن عصت ضعي حكومة الشمال لان إن قربت دك دجال قسم يا أبارة بعن أوك سوير يد دعامة فربطن أوك ترزن قبل خطوغرير وحوق شجع قربت أي حكومة دهروق سمي سدد كأبي يلا أن توقع هيس دعامة بدن أوك ترزن قبل خطوغرير إن أنا كوف لين برا سحب كأوك هلا يا waxaan ilaahay ka baryayaa inuu abaarta naga soo jabiyo abaar xun ba gobolka jirta oo 2017 ki ahayd muddo ka saddex bilood ah gobolka Togdheer tuulooyinkiisa inta badan biyaan ba ka jirtay laakiin ba maalin ka dambaysa way ka sii daraysaa markii hore dadku 180 way guureen waxay galeen kala qashanaad xal buurtay galeen in yar oo dadkii hadhaadig oo isqaad kari way ba tuulooyinka ku hadhay badidooda laabowdood oo waaweyn oo 180 qaada gudida abaaruhu u soo dirtay oo ka shaqeynaysay dadkii ku hadhaadig ahaa ee ku hadhay tuulooyinka muddooyinka laba bilood ee dheerada ayay ka shaqeynaysay xukuumadu ay ku talagashay dadka ku hadhay dhulka inay aanay haraadin imika dhibta jirtay wax weeyaan kii kala qashanaad qabteen oo uu soo guuray oo uu yimi kii buuraha ka dhaadhacay markii horena uu soo noqday deedo waxay noqotay dhulkii oo biyela iyo dadkii oo yimi baadka laftiisuna aad iyo aad u liito markaa biyela aan iyo baadlaan labadaba ka jiraan waan baxay halkan waan ka baxay tuulooyin dhowr waan soo maray oo hawdka ninkan soo marun baa dhibtan arkay oo boodhigu ku jiro oo dadkii xoolo ka umanayeen ku jirto oo tuulooyinka dadkii indhaala iyo dadkii curyaaminta ku jirto waxaan markaa imika u kala gaarsiinay koba sayis u kala wareeyay baan ugu diraynaa tuulooyinka labada booyadan ahayno imika way shaqaynayaan caawa dhamay shaqaynayaan brito dhamay shaqaynayaan waxaanu jecelnahay intii ay noo gaari karto inaan martaqaana liiska aanu qoray ay aan u kala gaarsiino dadka halkaa taagan iyo inta tagtay ilaa saaka timiba dibii dunida halkan mar hore waxaanu ka qabanay baaq baanu ka diray ah abaartaan ka waramayno waanu iskasta aanu ka codsanayno in martaqaana abaartaan la gurmad galo jawaabta xukuumadu ay keentay markaa booyadahaas ay noo keentay booyadahaas imika way shaqeynayaan xarumaleen bid waliba maalintii ilaa ama lix tuulo ama toddoba tuulo biya gaarsiisa ayay gaarsiiyaan xagma fila aad iyo aad ayay u dhib badantu kuma fila waxaa markaa nasiib wanaag maalintii dhoweyd khamiista u dambeysay golaha wasiirada uu kushir guddoomiyey madaxweynaha jamhuuriyadda qaranka iyo madaxweyne ku-xigeenku go-aan lagu gaadhay in guddidii abaaraha dub loo abaabulo oo gurmad ballaaran laga sameeyo inta dalka somaliland ay abaartu hayso oo gobolkeennu ka kow yahay gobolkeennu ka kow yahay waxaa markaa annanaanu bilaabaynaa iminka inaanu sameyno guddidii heer gobol ee guddida abaaraha ayaanu iminka seenahay shirka brito ee golaha istuwaasha gobolku ay ku yeelanaya halkan go-aamada ka soo bixi doona inaanu ka sameyno guddida abaaraha oo ganacsadii iyo culimaawdiinkii iyo madaxdii dowladda isugu jirta inaanu magacowno si mataqaanaa gurmadkii xukuumaddu keenaysay ama hay-adaha caalamiga iyo kuwa mataqaan localkaba ah ama qurbajooga gobolka Togdheer iyo Soomaaliland ba aanu kaga codsanayno inay si 2017-kii ay u sameeyaan gurmad dadka ugu soo gaarsiiyaan gurmad degdega dadka si loo soo gaadho gacantii ay wax ugu soo dhici lahayn ee aaminka ahayd inaanu ku magacowno marka halka oo mataqaanu markaa tuulooyinka Cabdishamed Axmed Yuusuf Kino Farsal TV magaalada Barco.